ku soo dhawaada codka ubax. Maanta waxaan soo maray fasal halkana oo lagu dhiganayo maadooyin kala duwan. Magaciisa waxaa ku qoran Be Well Be You oo af Ingiriisi. Waxaa dhigaysaa Siham Muumin. Siham, inta bunkaagu kuu soo socda mise kabachiina dalbateed? Waxaan dalbaday kabachiino, actually hot chocolate baan dalbaday. Maanta waa yaro dhaxandhaxan jawigu, wax yaroo diiran oo macaan oo afkaaga ku maltir garooba ayaan u baahday. Waa hagaag. Intuu kaasi kuu soo socdo, waxaan ku weydiinayaa klaaskan imika aan iska soo raacnay aad waxaad u dhigaysay maxay ahaayeen hablo badan baa fadhiyey si waxaad wax u dhigaysay xamaasadii ku jirto hablo da'yar oo aad dhiirigelinayso muxuu ahaa klaaskan? So klaaskan waa galaas aan bilaabay 5 bilood ka hor. Waxa weeyaan hablaha yaryar baa loogu talagalay, da'yarta ayaa nagu talagalay. Klaasku wuxuu focus gareeyaa hablaha specifically youth, sidii loogu empower garayn lahaa inay caafimaadka wax ka bartaan, inay mental healthka wax ka bartaan, inay reproductive healthka wax ka bartaan, taasna iyada in a way iyaga empower garayso ay ka dhigto qaar iyaguna intay baxaan sii gaadhsiiyo informationka dadka kale da'dooda la'eg, bar also iyaguna ay wax ku qabsadaan oo iska wax u qabso ah basically. Marka caafimaadka dhigayso adigu adigu ma soo dhigatay? Haa, so anigu waxaan ahay ardaydii waxaan ka mid ahaa Barso, scholarship aan helay, markaa waxaan soo dhigtay caafimaadka, waxaan soo dhigtay specifically public health area ka mid oo la yidhaahdo health behavior and society iyo psychology. Iskuul baad magacowday la yidhaahdo Abaasa, faa'iidada uu leeyahay runtii dee aniga iyo dad badan oo bulshada ka mid ahay way og yihiin, laakiin haddana waxaa jirta buuq badan oo dadka qaar ay sameeyaan oo iskuulka ku saabsan oo iyaga oo dhaleecaynaya u raadinaya waxyaabo kala duwan. Adigoo dee markhaati koowaad ah ardayad ahaa ka soo baxay, kadibna scholarship aad heshay, Maraykanka aad tagtay, wax ku soo dhigatay, soo noqotay, dhaliilaha loo soo jeediyey iskuulka ma iska dacayadunba mise waan khaldanahay oo waxba ka jira? Horsete dacayad way iska badan tahay. Mar kastoo wax cusub uu ina soo dhex galo as a community, waxaynu jecel nahay inaynu ogaano wuxuu yahay. Markaana fahamkaas marmarna meelo khalad u galaa, meelna saxa. Marka imika Abaarso ahaan, waxaan aaminsanahay inay dacayadu badan yihiin waxyaabaha laga hadlayaa, because dadkiibaan aqoon u lahayn. Waa wax ku cusub bulshada, waa concept bulshada ku cusub inay dad imaadaan Maraykani, arday scholarship iyo la siiyo. So I feel like questions badan baa maskaxdooda ku jira, questionskana de sida saxda inta badan dadku ma raacaan oo ma tagaan oo iskuulkii ma soo baadhaan oo iyagu ma soo ogaadaan waxay tahay realitygu. Iyaga kutirkuteennada suuqa ku jirta iyo waxyaaba yaro khiyaaliya la iska samaystaa. Laakiin as a student Abaarso wax ka dhigtay oo og realityga oo ka faa'iiday oo og dad badan oo ka faa'iiday, of course wadiga arkaya impactkan ku leeyahay communityga. Arday kale oo ila mid oo badan baa joogto iyaguna communityga impact badan ku leh. So haddaad dee caqli saliima qof fikiraya tahay, dhagahaagi afkaaga ku macalino markaad ay aragto aniga iyo dadkaa kale aad la kulamtay wax ka faa'iiday Abaarso ka dhigtay, impacti community ku leeyihiin baa kuugu filan inaad judgment samayso, tiraahdo iskuulkan ma iskuul fiican baa mise waa iskuul xun. Sidaan maqlay berigii horeba iskuulka soos, dhibaatadaas oo kale baa ka taagnayd, bulshadu may garanaynin xalalo meesha diinmaha kala lagu faafiyaa, titula mid unbaa welina daba socota, marka waxaad moodaa bulsha ahaan lafteeda inaynan weli ka korin, oyna halkii un taaganay wax kasta oo cusub oo inoo yimaada inaynaan indho wanaagsan ku eegin aynu nahay bulsho mar walba eegta. Horta ma shaki badani ku jira, shakiga in yar oo kugu filan wada wacan tahay, laakiin in indha la'aan aad waayo dee, xataa waxaan xasuustaa in waalidiinta loo yeeray iskuulka ilaa caruur baa dhigatay, caruurtan waalid baa dhalay, waalidkani miy geeyeen meesha haddii dacayadaha la sheegaya ay run yihiin? Markaa dee guddiyaha xataa jira waalidiina oo meesha ka dhex shaqeeya oo la socda wax kasta oo dhacaya. Imiko kale Abaarso, haddaad aragtay taariikhdooda iyo track recordkooga, sanadkiiba 4 nin ka badan oo ardayba scholarships around the world loo diraa, imika 10 years ay jirtay dee inta arday waxbarasho iyo deeq waxbarasho ka heshay, markaa waxaa jira dad badan oo xaasida. Haddaan dhinaca kale ka imano dee inay dacayadka yihiin, dad badan waxaa jira ajenda leh oo xaasidaya iskuulka, oo ajenda Soomaaliland u leh iyo progresskeega.
taasina way jirtaa ay maahay mid in la iska inda tiro maaha wax jiro dad badan oo lacag la siiyo propaganda spread gareeya soo mar ajendaduna ka weyn tahay dacaayad iyo waxaas ma laga yaaba somaliland dhexdeeda lafteeda inay jiraan dad dana gaaro leh ama iskuullo kaleba ha noqdaan ama wax kaleba ha noqdaane oo iskuulkan u arka inuu yahay tartame xoog weyn for sure laakiin ma doonaya inaan anna kurtirikutaanada ku sii biiriyo dee for ma hubo inay jirto laakiin waa possibility adigu dalka goormaad ka baxday scholarship noocyo baad heshay xaggeed sa tagtay maxaad soo dhigatay intaanad soo noqon anugu waxaan helay scholarship 2014 waxaan tegay jaamacad la yidhahdo University of Rochester it's a private university and top 20 oo maraykanka ku jirta private institutionska waxaan soo bartay laba degree waxaan dalka ka tegay 2014 waxaan soo noqday 2019 opportunities badan baan also intaan wax baranayay aan helay oo ay shaqo ka mid tahay oo internship ka mid tahay markaan graduate gareeyay New York City baan ka shaqeeyay non-profit yar shaqeeyay intoora and then markii dambena waxaan go'aansaday inaan skillska iyo tacliintan haysto inay kusoo kordhin karto Somaliland progresskayga wax so shadadaygi baa soo gurta waa soo dhaqaajiyay even though aan haystay fiisa shaqo oon shoogi karaya halkaa anaa doorbiday inaan dalkayga kusoo noqon so wax ka qabto kampunkiinina u yimid maadsinda hageeg waxaan ku weydiiyey markii aad tagtay Mareykanka markii ugu horeysay aad masaafo dheer oo intaa laga tagto waxyaabo badan baad dabcan maskaxda kusoo dhacaya waxyaabo ugu waaweynay la kulantay markii aad Mareykanka tagtay maxaa ka mid ahaa horta dee markastood ka tagto meeshii aad ku korteed ku abagtay ee tagto meel kale aan baha dhowaato Itoobiya ahaato inoogu dhow ama Mareykankaas masaafada jirtaa inoo haatee culture shock baad la kulmaysaa iyo waxyaabo badan oo aadna la kulmin oo kugu cusub even though dee Mareykanka aan idea ka haystay on Hollywood movies ay Soomaali oo dhan daawataan ood isleedahay oo Mareykanku sidan u eegyahay dadku sidan u noolyihiin markaad tagto reality way ka duwan tahay specifically markaad tagto dee private institute tan tagay oo kale ah ay dadka inta jooga ugu badan ay yihiin dad privileged ah oo taajiriin oo dee in a way adigoo isle waxaad ka timiday middle class oo privileged ba tahayna somehow markaad tagteed aragta dadkani wealthkay haystaan iyo siday u nool yihiin completely different ay yihiin oo shock kugu dhacaysa in a way but also haddana in that same environment aad aragta dad homeless ah oo dee literally aan haysanba miilka ay maanta cuni lahaayeen inta badanna Mareykanku waxaa la yidhaahdaa they're genius markay ku timaada brandingka Hollywood movies waxaan ka aragnaa you know the American dream wax kasta waa perfect but in real life waxa jira dad badan oo sidaan u nool lahay si ka daran u nool so waxaan maleynayaa experience ku waxay igu soo kordhisay perspective badan oo ah dee aanad ka arkayn markaad America TV-ga ka arkayso oo ah basically dadka in badan baa sidaan u nool in badan baa actually nool ka fiican inay ku nool nahay and but also just that perspective the kaafi kar duwan dad waqtigooga value gareeya waxyaabahan kala soo noqday Mareykanka waxa ka mid ah waqtigayga minute kasta ugu adagahay versus Soomaalida inagu waxaad moodaa in maalintii haysanaba 200 saacadood qof kastaaba saacad halka ku luminayo saacad halka ku luminayo but also waxyaabaha kale ka duwan ee marka soo noqday dalkeena aan appreciate gareeyo waxa ka mid ah sayn isku jecelnahay dadka sidin family isku degdeganahay asxaabta haddaad maanta Ismaaciil oo kula soo kulanto dhibaatan baanigay la soo kulantaan ogahay inaan caawimo helayo where Mareykanka dadku waa very individualistic oo qof kastaaba tiisu daba cararayaa qof kastaaba tiisu ku xiiqsan yahay so waxa jira waxaan oran karaa waxaan kasoo faa'iiday waxyaabo in a way halkan markaan soo noqday aan appreciate gareeyay iyo waxyaabo aan hope gareynay inaan gaadhno aan ka bedelno ay ka mid tahay inaan waqtigeena ku adkaano imika wan dabcan waqtigaas oo kale aad sheegtay aad bay bulshada kale inooga duwan yihiin bulshooyin badan oo adduunka inooga duwan yihiin de sida saxdayna waa sidaas markii aad adigu soo noqotay dalkaad ku soo noqotay 2019-kii bay ahayd bilowgeedii inaguna waxaynu is aragnay oo shaqays ugu nimid isla 2019-kii uun maxaa kuu qabsoomay muddada ay gaaban ee aad joogtay waan arkay oo dhowr jeer oo aan wada shaqaynay oo kala duwan inta arrimaha bulshada umad ka shaqaynaysa maxaa kuu qabsoomay ilaa hadda maxaad is leedahay waad bedeli kartaa horta waxa biggest accomplishment ka soo faariy qabsoontay intaan joogay waxaa ka koowaad classkan aan bilaabay he will be your project kagan classkan aan wado oo ardaydii classkii koowaad ee graduate gareen ambition alxamdulilah waxa weeyaan programka haddaan
in yar kaaga sheego muddadiisu waa 6 bilood ee waxaan bilaawnay class kan koowaad September ee mid ka way bishii alxamdulillah graduate gareynayaan xaflad yar baan sameeyay oo ku si faraxsanahayba ee soo taaso ugu weyn waxa ay qabsomay but also waxa jiray de volunteer baan hoos dad badan maan caawiya oo Hargeysa Cultural Center kamid tahay but also iminkana for the last 4 months waxaan la shaqeeyaa Ministry of Employment, Social Affairs and Family, Gender Department kogon iyagana campaign badan iyo wacyigelin badan kala qayb qaatay oo ay kamid tahay 16 days of activism and the one aan xusnay maalintii International Day of FGM so I would say waxyaabo badan oo adu kala tafaraariqsan ayaaban contributions kusoo kordhiyay dalka but specifically kalaaskiga koowaad oo ku faraxsanahay inaan ka graduate gareynaya dabcan sanad kaliya joogtay marka aan xogaal waxay waxyaabo qabatay aad bay u farbadan yihiin maxaa ku qorsheysan mustaqbalka dhow iyo ka fog labadaba mustaqbalka dhow waxa ii qorsheysan inaan ku dadaalo inaan opportunities u create gareeyo youthka specifically hablaha haday tahay training-kiiga dhexdiisa haday tahay waxay ku qabsan karaan training-kan waxay ku bartaan outside of marku dhamaado but also waxaan doonayaa inay halkan xagga siyaasadana inay youthku ka qayb noqdaan so inshaallah inaan halkan dhaqdhaqaaq waqti yar galiyo because imiko kale issues-ka aniga igu important ka shaqeeyay inta badan waxa kamid FGM-ka haddii inaynu haysan dad dhalinyaro ah dad dumar ah oo baarlamaanka ka mid ah oo issues-kan iyagana important u yihiin oo dhaqdhaqaaqayo haddii policy tahay haddii tahay implementation ayna jirin way adag tahay community level-ka dadka anigoo kale arrimaha shaqeeya waxay qaban karaan so marka that's why inay siyaasadda ka mid noqdaan dhalinyarada iyo dumarku in that aspect ay muhiim u tahay aan dabcan baarlamaanku waa meeshii lagu go'aaminayay shuruucda dalka iyo xeerarka ma aha wax wali halkiyay in dunida gaaray waxa loo haystaa in reednimo lagu tagaa oo la isugu codeeya waxyaabaha la go'aamiyay inta badan maba ahaba waxyaabo bulshada saameyntoosa ku leh dadku ma fahansana awoodda baarlamaanka waa sababta ay dadka meesha jooga ay u xisaabtami la'yihiin ama loo xisaabin la'yahayba horta dawladdu soo dhisantahay dad aragtay la waxayna odhanaa Soomaaliland waa democratic country guna saddex qaybood bay leeyihiin oo check and balances sameeya so waxaa jira judiciary system-kii dawladdii iyo baarlamaantkii marka haddayna fahamsanayn miisanka ay saddexda system isku ag socdaan horta waa mid dhibaato dadkeenuna taasina fahamsanayn markaad baarlamaanka inaad haysato dad kala duwan oo diverse oo u jooga meesha representation kala duwan oo u dagaalamaya issues kala duwan dhinacun baynu gaadhaynaa laakiin imika meelna ma taagin waayo dadkiina ma fahamsana powerku baarlamaanka uu leeyahay siduu wax uga bedeli karo movement-kooga baarlamaankiina isaga laftirkiisii ma fahamsana because waa dad generation gap ba halkaana jiro waa dad in badan iska fadhiyay meesha marka anigu waxay la tahay waxaan u baahannahay first of all in awareness dadka siino muhiimadda baarlamaanku leeyahay haddaad weliba tihiin dad activists oo dagaalamay issues kala duwan muhiimadda ay tahay inay jiraan dad adiga issues-kaaga kale u dagaalamaya inay kuu joogaan baarlamaanka ay leedahay ta kale muhiimka in la fahmo waxa weeyaan imka dadkii loo talinayay youth-kii iyo dadkii talinayay generation dhan baa u dhexeeyo ka maqan xitaa meeshii marka haddaynu doonayno inaynu progressive countries la tartabno oo aynu meel gaadhno waa inaynu youth-kan iyagana soo gaadhsiina meelaha laga talinayo haddaad eegtay imika third world countries-ka kuwa maanta isa soo saaray Rwanda ka kow tahay haddaad eegto meelaha ka dhismeen waa waxbarashada marka inagana waa adiga arkay waxbarashadii dalkeenu waa iska wastooda dhinacyo cayaano 150 manhaj baa kala jiro waxaad arkaysaa qof college level oh maanta badana confused oo kule waxaan baranayo waxaan ku qabsan doono ma garanayo waxaad arkaysaa dad xitaa narrowed waxbarashadii waxay noqotay very narrowed imika dad college level tahay ma hadda in wax lagu baro specific field waa in lagu siiyo waxbarasho any field maanta hataad gasho aad wax ka qaban karto rather than too narrowed inay tahay so I think waxbarashadu for sure Somaliland development keeda door weyn bay ka qaadan lahayd haddaan dhisno oo aynu waqti gelino maanta waynu dhaafnay doorkii aidka aynu baahnayne emergency aid aynu baahnayn maanta development bayn taagannahay developmentkaasna anigu waxay la tahay shaqsiyan waxaan ku gaadhi karnaa waxbarasho dhisan oo empowering ah oo qofka noloshiisa wax ka bedeli karta oo dadka kalena wax ku gaadhsiin karo ayaynu baahannahay waxbarasho saameyn leh sax oo kugu hambalyeynaya hawlaha muhiimka ee wado ku habsaamin maayo waqtigii klaaska ay taagan tahay aad carareysay oon ku arkaya chocolate-kaagana waxaad ku sii qaadan doontaa koobtii kuwii magacan kuleeyaa dad maadsan tahay laftay waan cararayaa
shaqada aan insha Allah Ilaahay inaan ku fududeeyo ha ximin kalaan ku jira aniga lafteeda shaqada aan ku leeyahay Ilaahay inaan ku fududeeyo walaal mustaqbalka wad mahadsan tahay also platform kan aad distay your podcast kan daruuri buu ka noqon doonaa I think in my opinion meeshii doonaynay inaan gaadno waxaan u baahanahay dad sidaadoo kale dhalinyaro ah oo waxbartay inay isxilqaamaan oo awareness in any form haddii tahay podcasting haddii tahay Facebook whatever social media humanta degdeg wax kastaad ku gaari kartaa very easy in badan ay ku xiran tahay marka aadna ku bogaadinaya waxaad wado they want to know mustaqbal korta in I feel like inta badan dadku waa pessimistic oo waxay raadaan waxaan aynaga maqan waxaan iyo waxaan laakiin anigu waxaan ay qof very hopeful ah waxaanan in aaminsanahay mustaqbalka inuu isbedelayo and waxaan u aaminsanahay inuu isbedelayo because dad adigoo kala oo dhinac kasta wax ka qabanayo dhinacooga kaga jira halgalkaan ayaan arkayaa oo jira so future ku it's very bright my friend thank you dadka kale waxaan leeyahay siham ku daydo codkooda wax sidaa u amaana marka ay timaadaan walaal bahay soo maadi laazim دبعا دبعا ادم ما سنتين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته